wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka daafurtay tobar ay u qabatay qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda sharciyeynta iyo dib u hubinta shatiyada ganacsiga ee maamulka degmada Kismaayo. Tobarkan oo ku saabsanaa diiwaangelinta ganacsiga iyo qaadashada shatiyada dowladda hoose ayaa socon doona muddo 4 bisha ah, waxaana tobarka loo qabtay 20 shaqaale oo isugu jira shaqaalaha dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ee mas-uulka ka ah shatiyada. Aadan Faarax Gaaranaya, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta Jubbaland, ayaa dhammaan shaqaalaha kula dardaarmay inay si wanaagsan uga faa'iideystaan tobarka. Salaam kadib, maanta farxad bay noo tahay in aan daah furno tobarkan ku saabsan diiwaangelinta ganacsiga iyo qaadashada shatiga dowladda hoose oo degmada Kismaayo ay fuliso. Tababarkan xaqiiqdii wuxuu ahaa tababar qorshaysnaa wasaaradda arrimaha gudaha u qorshaysnayd inay qabato 3 bilood oo hore ee sanadka 2022. Alxamdulilah, maanta wuu noo qabsoomay. Wuxuu ku saabsan yahay sidaan horey idinku sheegayba, ama boorkaad ku aragtaan, kor u qaadista fahamka qaadashada shatiga iyo diiwaangelinta ganacsiyada ee dowladda hoose ee degmada Kismaayo. Waxaa jira habraac wasaaradda samaysay oo ah habraaca diiwaangelinta iyo qaadashada shatiga dowladda hoose oo ah waajibaad laga rabay inay degmooyinka dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland ay fuliyaan oo degmada Kismaayo ay ka kow tahay. Habraacaas oo wasaaraddu ay diyaarisay ayna u turjuntay afka Soomaaliga, ayna ku wareejisay degmooyinka Afmadow iyo Kismaayo, ayna u hayso dhammaan degmooyinka kaleeto inay ku wareejiyaan. Waxaa waajib ah in dowlad hoose kasta ee degmo ay qaadato ay diiwaan geliso dhammaan ganacsiyada deegaankaas hoos yimaada, ayna siiso shatiga ganacsiga ee dowladda hoose. Shatigan sida uu habraaca uu qorayo waa shati la rabo in goob kasta oo ganacsi ha yaraato ha weynaato inay qaataan, waana sanadle sanad kastana la cusboonaysiiyaa. Waxaana bixinaysa dowladda hoose ee degmadaas, khaasatan maanta degmada Kismaayo oo tobarkan shaqaalaheeda degmada aan u qabanayno oo la rabo bogaas inay ku dhaqmaan. Maxamed Soomaali, Jubbaland TV, Kismaayo.